السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتيها بون مروين يا مدنيال ملك استوات جوكتان واحد كسور واتان برامج كني وياها قويسكا تضبط لها اها تضبط كان واحد سوق هذا ندونا موضوع اه وايو قبرنا الرالية اه ان بدن بلشدين وحا ان كما قلا يد اولولي هاي اما سوغان تقاربا اي كوچرتو raaliyan ninkii hela raganimo ku faana marka raganimadii ayaa qayb ay ka tahay ba la leeyahay gabadhaasi ee raaliyada ah ee su'aalo badan ba hadaba soo hoos gali doono oo ay ka mid tahay ee gabadh nafteeda aan raali gelin karin ee qof kale raali ma gelin karta ama ma ka raali noqon kara wax galo aan eeg doona ragu raaliyada ay rabaan macluumaad kaliya ayay leedahay macnaha ma gabadh kaliya mise waa ay ku kala duwan yihiin waxaan isweydiin doonaa su'aalo kale oo ay ka mid tahay in marunba reer badan maanta waxay u burburayaan raaliye aya maqan ugu dambeyntii duruufta jirta iyo waqtiga iyo raaliyada sidee la isku waafajin kara ayaa aan eeg doonaa qormo aan bulshada ka soo diyaarnay ayaad la socon doontaan barnaamijka waxa igu marti ahaa safiya xasan iyo ustaad xabiib balse duruufo jira awgeed waa uu naga soo cudur daartay saacadii u dambeeyay hawla soo biiray xabiib maadaama barnaamijkuna uu toos ahaa waxay noqotay in safiya qaybteedii aan sii wadno idinkana barnaamijka waa nala wada siin daawadayaal maadaama doodu ay kululaan doonto markii hore aan ugu talagalay ruux dumara iyo rag oo labadii kaalmooda imika safiya iyo faadumo ay ku soo siibatay hawshu anagana allah hanoo saalo marka horese safiyan kulay horta safiya soo dhow aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saadiga soo marta qaaday way tahay safiya mowduucan horta adiga mowduucyadaadii aad ku xaragoonaysay ma aha intaan aqoon ku leeyahay oo aan ku garanayo adiga barbaarinta caruurtaad aad ugu faradhuudhuuban tahay ilmuhu haba dhasho ilaa iyo uu dee gaadhayo dhalinyarnimadii ama ay ka sii shisheysaba waysa laga maarmi waayey inaan safiya u yeerno barbaarinta caruurta iyo la talinta qoyskaba maadaama aad ku shaqayso horta mawduuca sid u aragtaa horta mawduucan aad buu muhiim u yahay hase yeeshee magaca raaliyada sideen ku macnayn doonaa oo adee bulshadu aragti bay ka haysataa aragtida ay ka haysato ma saxbaa mise maaha sax taasaa taalla horta dee raalli marka la idhaahdo waa qof dhinac kasta hadee kaga kalsoon taho raalli ku tahay marka dee bili aadan baa tahay janno lama joogo maxay ahayd waxaa la joogaa adduunyo meeshii waxaa la joogaa dee lagu kala baxayay jannada ilaahay loo shaqaysanayay mar haddii halkaa la joogo dee waxaa ku yaalaba shaqa kuu taal shaqada kuu taalli dee waxaa yaala halkii ilaahay baa taal oo ilaahay baa kaa xisaabinaya halka waxaa joogaa inaan loolanka si fiican u yaqaana oo shaydaan la idhaahdaa jooga oo maxay ahayd isagu ku dhaargalay inayna wax hagaaginba noqonayba maba dhici karto oo dee kuuba diidayaba inaad halkii dariiqii wanaagsanaa aad martid kuu diidaya ayaa halka jooga waxaa kaloo jira maxay ahayd isagu shaydaankaasi wuxba ku dhaartayba oo maxay yidhiba inuu kala geynayaba waxaa dhan ee la idhaahdo la tilmaamaana ayaantu qof la dilo ayaanta wax kale la sameeyo dulmi la sameeyo lama siiyo galoono laakiin waxaa galoona la siiyaa shaydaanka waa la idhaahdaa ayaanta uu reer kala kaxeeyo laanoo reer markuu kala kaxeeyo dee maxay ahayd bulshaa burburtay bulshaa burburtay ubad baa dayacmay maxay ahayd ehel baa dayacmay waalidaad dayacmay marka reerka burburkiisa intaa leeg dee soo saameynaya bulshadii dhibaateynaya ayaa galoomaha lagu bixiyaa marka tii ay caynkaa tahay oo dee waxaasoo dhan ay hor yaalaan haddana sidee raalli lagu noqon waxaa kaloo aan tilmaamaan arkaa maxay ahayd ilaahayba maa raalli gelinine
أو سدو دوني إلى هيبة كامي هليني ليقف في لآذن مكاهل سدو دوني وسؤال مين؟ ها سدو كاجه هلو عذك تاي مركا وحصر دان لأن إذا من كيف يجدون ويتاي آذيات بأو ما سنتهاي نبي محمد بايدي رغوحو معين سدا أما أو مكان سدا واحد دوني دو أغو مدن مروو السالي حويري مركا آذ مغناتنا مصلحة دنتي دي مسؤولية دا ريركوا ميديك تي كو قادا marka aad amraysana marhaba tirahda marka aad jaleecdana muqaalkeeda quruxda leh waa laga mabsuuda ee intaas iyo in kala oo ka sii badan baa lagu tilmaamay ee gabadha raaliyada ah ee balse kasta ha noqoto horta aan qormo aan ka soo diyaarinay oo bulshada aan mikrofoonka la dhaxmaray ee wada daawano kadibna waa isku soo noqdoona raaliya ninkii hela raganimo ku faana waa ora hore rag badani waxay leeyihiin reeraha burburay waxa uu sabab ah raaliye ayaan maanta jirin ama la leeyahay noloshuna sideedaba waa aqbalkeen iyo arrinkeen sidaa daraadeed laba oday oo isqaba ayaa ay u eegtahay sheekadu gabdho badan ayaa juhdi fara badan ku bixiyay sidii ay u noqon lahaayeen raaliya nasiib darase kuma ay guuleysan qof naftiisa raali ay ka tahay ayaa noqon kara qof raali laga yahay masasa iyadoo aan ka dhaqaaqano in dadka qaar aqoon u lahayn xaq lagu leeyahay xaq uu isagu leeyahay iyo waajibaad ka saaran waxa la moodaa in ay haweenka qaar kood marka ay waajib ka saaran gudanayaan isku arkaan in la dulmiyay gabadha raaliyada ah ma waxay ragu gacantooda ku sameystaan ba marka ay reerka keenan iyo sida ay ula dhaqmaan ama ay u dhaqayaan مسي ووح أي جبرد الله تمادو بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم هذا رسول أشهد وديسي راليا راليا ويكب حدا جيت كين أفريقيا خاصة نمد الصومالية راليا وضف أنا رالي نمد عائلة ده هيك حما يوم ما هنا هذا نينا هاي ما هنا راليا وضف وين كنا أنا لبر رير بان له لبدا رير حاو هوني دي لهي إي إي عالفي magacayga muuse igu ma yaraan ana magacooga heblaayo meela habibi waxaan ahayn raaliya waa taade kolkan soo galaba iga qaaday sabacda ii diyaarinaysa halkan fadhiisanayay naa u diyaariya aabo google odhanayn iyadu gacanteeda wuu imanaya ula soo hadlaysa ma soo socota habibi haa sii diyaarinaysa gugusha fadhiisanayay cuntadan cunaya sii diyaarinaysa waa taa raaliya magacaygana igu yeedhin hadday isoo telefoon saxataa qofka iga hor fadhi unaxayo waa maxay xabiibi odag inta leeg malaha haddaan kula kafto ma iga raali ahow xabiibi maadaa kaga horreeyo haweenka baray mise iyaguna way iska yaqaaneen xaqiiqa ahaan anaa baray xaqiiqada haddii laga hadlo anaa baray way ila qaateenna waa dad diin leh qiyam leh akhlaaq leh way ila qaateen kolkaan u diidayba magacoog inaan ugu yeedho way iloobinba magacayga xabiibi waxaan igu yeedhahiin markaa ragga waxaan fari lahaa haweenaydu intii tarbiyada ay hooyadeed ku soo tarbiyadaysay wadataa baa saddexda baashee kale haray adaa buuxinayadee waa inaad u buuxiso wanaag wax alla waxaad saddexdaadaa baash baa ka muhiimsanaanaya tarbiyaddii horey ku soo tarbiyooday taabay ka muhiimsantahay iyadu ka eganaysaa waxaad ku qortoon baa u qormayadee haddaad xabiib ku qorto magacayga way ka tagi magacaaga way ka tagi xabiib bay ku odhan haddaad dee wakaa soo gashidna naana iyo ilbaabka gawda ilbaabka ee maqasho ee ma dhacayso markaa waxa weeyaan sawirka horey kaa qaadata adi iyay gabadhu ku noolaan waxaa la leeyahay arrigaal qawaamun loo leeyahayna qawaamuunta dadku galoona la xidhiya xidiga maaha raggu xidhan yihiin maaha may qawaamku waxa weeyaan akhlaaqiya inaad bedisha haweeneyda inaad wax ku dari karto nolosheedii hooyadeedii aabeed kala timid aad wax u biirin kartid waxaana wax wanaagsan yahay abuurka bila aadanku isku mid maaha dadka qaar waxay u samaysan yihiin ama abuurkoogu yahay in ama gabadhu nin raalli laga yahay ha guursato oo calafku ha ugu dhaco ama ha ugu dhici waaye inay iyadu ahaato qof boqolkiiba boqol raalli gelin kartaa sawjkeeda laakiin waxaan leeyahay anuu raalliya way jirtaa inta uu ilaahay siiyey baad dee garanaysa dee ninkaan arkin waxba kama garanayo wax weyn dee qofku haddaad adugu horta runta raalliyada waxa lagu hela waa runta weeyaan haddaad run sheegtid ood naftaadana run ka sheegtid iyadana run u sheegtid waxaa dhici karta inaad ku guulaysatid raalliyada laakiin haddaad naftaadan been u sheegtid iyadana been u sheegtid dee raalliya ma helaysid wax weeye noloshu wax afar shay weeyaan horta noloshu run bay ka bilaabantaa markaad doonaysa inaad reer samaysatid eed raalliye doonaysa inaad ilaahay kula kulmiyo horta kow ilaahay baa tala saaranaysa labo wax wey run baad sheegaysaa kolkae runta aad u sheegtid gabadhii aad xidhiidhka lahaydeena maxaaskaagii run markaad sheegtid kalsooni bay ku siinaysaa iyaduna kalsooni markay ku siisona dee wax raalliya ku noqonaysa
لكن هذا أديك يبك أي كابود بودي صوت روم شيء أو دوال يدينا كوش أتكوس عط دوا حوين أو نفط هذه بيروم شيء جيس أديك أنا رالي ما نقول يصير رالي أنا مهريس هؤلاء كرقبة إلى هاي وديبي وين دالين وين لدشين وين أودحين كل كايا نجاو درجة دنا نجا جيت بنا هاي نجا ده هو جام كي بنا وحوين هذا أدوك توصل تهاي أو دواجبات كايا شقدي إلى هاي كسارة أدوه دتيب رالي هو نقول لكن هذا أدو نقول ويدو أما أستامي هي أي رالية كون نقول أنا دلهاي هلك أي رقة قرنا أقان تروكسن أوليين إن يجو كتلكان جبردا إن نقطة جبر رالية وح إن لش أوباهن تاي كلا دمبين سدا أي دولة دوبا أوباهن تاي مدحوينه حبنه حكومة دا حبنه برلمان كا شعبكي إذن كي إيو وحي أي دولة أوباهنيت أوردن هدي مدحوينه وماشا سكبحو وحن أجنها أي دولة داسي ماشا وعي كبحيسا هدبا سديلو أقانسن كرا أما لو جرن كرا وحا أودحيا إني جبردو رالي نقطو نفتي ذن رالي أي كنقطو قفك كالي إن لش اللو ذاقينا و رالي كنقطو إيو إني قادتو أواميرتا حاجي جيدا لوگو به این رالی نقدان، اونی که در رالی اون نقدان، هی، و در هر کسای سوکو دیسما، دستی که لوگو دیسما میچرده، رقی وحی نقدان وحی است که مر مره هتای دانان، و دو مرکی بد دیا عیه ای دو مر مر مره یا به ویچره مقاله ده، این ولی با ولی است کچره، کود، لکن وحی لین الله ایسوس خرا، هدال کلمه میچرده، هی، وحی نه دستایم کدیگ سویدی هر وینه نمیهی، هویدی دنبنا دمیهی، هویدی دهات کیبان هی، لکن رالی اورت ویچرده. haba jirtee sheekada u horeysa dadku labada qoysku isku fahmaan wiilka iyo gabadha ama hooyada iyo aabuhu isku fahmaan waa kala dambeyn hadii la kala dambeeyo waxba ma baxmaan waana la iswareystaa marka dib timaadana hooyadu markay dambeyso ninku markuu kacsay wayna hooyadu dambeyso wiilku markuu kacsay wayna gabadhu ka dambeyso gabadhu markay kacsantay wayna wiilku ka dambeeyo kala dambeynta horta wax walba ku hagaagaan laakiin raaliya mar walba way jirtaa راليا راليا وغبن نفتيدا رالي سغا اسكو فرحسن اسكو نقنعسن وخا اورن لها راليا وغبن ودغيغا ديقدي سي دونتو باهاتي وخا اورن لها راليا وغبن ودغيغا برنا ولالا برنا مرودي سوا برنا صاحبوا انا دمرو ون وخا اورن لها انا امير يا انا امير ريركم سكونيو دينتي نو شكت رغا مهم ويا ريرك يكا كشيفا دمرو وحان اورن لها انغو مر اني غنا هاته انو دياش الاحترام او لغا دبيا راليه واتا اودغا و اينو امير نقدا ريركا اودغا يو امير سن دمرو رغا احترام كان دبيا ودا با اسكو گيو هاول كاستا او اد قبانيسو هدي اين كا اهين در الهي او قبو او الهي درتي او سمي وحد اوغاتا ما اها ميد اد كو گوليسانيسو اسلامرك انا وحد اورن دونتا وحن اهي قف ابالكي اي گشي ويدي اما قف ابالكي او گلي وايي راليا وحنو يقانا دي گبدا اوديگي گرالي گليسا مخا ليرا دا سي دينتو اهيدنا دي حسن المعالم حسن المعامله كولا دقانتا محل رضا يقصي درت ده إسقى كاس مسنا أنت قصي درة سنة واكس هذا جبردو إن رالية نقطة أو جبرد أذي جدو أت وجر رالية هاي أي نقطة ما إسقى كاس مستي بالأوران كرا مس يدا تعبتي أو دداشي أو رفادة بينونا دهنا سيدات وديك مبروكاي لا بد بون أوران كرنا هذا كاس مستنا ده حق بقصي دداليسا هذه كلانا ده يدا سوجي أذي جيبي سود بيسنسا marka raali waxa lagu gartaa oo kale kugu raacinay waxa weey de gabar ciyaalkii ka astureys haajigan daryeelas nifteen daryeelas bulshada xaq ma qarto gabadho dib bulshada xaq ma qarto waa gabar maaratay wada keegi wax haaskii dhuruu fikirsan oo raaka de gabad daraaliyada manta gabad raali way iska jirtaa gurigoon na fadhiyoon maaha gabadhu way bixi kareysa danteedu way qabsan kareysa madamay waxa soo baratay gabadhu inay guriga dhex fadhida maaha midbayn waan tii independent noqdo u raba oday odagoon wax laga masugayo magaalada in loo baxo wax la soo qabsado ee gabadhu iska soo shaqeysato midbada naftiisa deen wax u qabsada de waxan ku oran lahaa de bitii wax bartay inay guriga fadhida maahay de nolosheeda waxa ka qabsato odagoon wax laga masugayo reerkan wax laga masugayo wax la birso waxaan noo hadhay telefoonadii daawadayaasha ee barnaamijka jiclaa inay galabta ka qayb qaataan oo aan soo dhaweyn doonaa
سفيا ايا مركلي ان كولي برامج كسودو سفيا اي هورت مركا اوغو ريسا قف بلا ادنا او نفتيسا ان رالي جلين بقول كيبا بقول قف كلي سيده او رالي او نوقن كرا ولا حبدا دان ايغنو ده نفتاده قصب ان رالي جلين كرتو وايو نفتاده نفتيغا مو ولا رالي جلين كرتيد لانو باهيده نفتني اد بو بلا الو تليفون كعدادي او بلاطو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مغاغا ولا شيء شكري علي عبدي شكري يا سؤال هذا ما حاولنا لا رايك هذا لا رالي وحن ورا لها درالي وان قبدا نيك كذا كدم باي سوي رالي مرول با مرول كدم باي صار رالي صار رالي لا هاي وكادي وما سنتاي هاي شو اسف يا رالو ان كلي حنن هي وان قبدا نعم رالي جلين كرتو نفتي ايا نكون كرتو قبد لغا رالي نقدان مره لغا رالي نقدان كريو ان نفتي دا ادي رالي جلين كر ويدو دي ويديعنت هاي با marka qof dayacan ha qof kale raali kuma noqon karo Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka tiisa daryeela ayaa tukala ku dara ayaa tukala ku dara marka qofku waa inuu naftiisa caafimaadkiisa noloshiisa wixiisa waa inuu qof u madax banaan oo socdo waa inay noqoto marka qofku aan ka noqdo aslan ba reerka marka la dhisayna shuruudo iska leeyahay wax sidaan iskaga socda ma jirto marka shuruudaha uu leeyahay hadii ay ka soo baxo ayadna ka soo baxdo deeraalidu way iman oo maxay hayday sidaan odigu horeeyaan ka dhigaysanayna oo kale ciyaar maaha si fiican buu sameeyay marka reerkani waa soo xire weeyaan waa oday reerkooda ha weeyaan Safiya hadda ku soo socotay ha waxan xahayde raaliyashadiina waxan siira kala dheereynaya waxa weeyaan tarafkan maanta lagu nool yahay maanta adduunyadu way kula balaaran tahay iyadu wax badan inay heshay raftaa ninkii inuu wax badan helo rabaa daawasho tele ba jira net ba jira waxyaabo ayuu ka arkaya wixii uu doonayo inuu reerkiisa ka wala helo marka sidiina uga waayaya taasi way jirtaa waxa kale oo jira maalkii oo de ninkii intu haysto waxay hayday gabadhiina ay leedahay de inta laguma fila wax kale ino doodoon ay leedahay liftigeega raaliyaashi waxbay ka dilaysa waxa kale oo jira ehelkii waxay hayday oo iyakuna dhakan hadal ka wada dhakan hadal ka wada haday dad maxay hayday inta fiican ka soo qaadanaya ehelkee dantooda inta kalena iska xiraya haday noqon waayaan oo inaka imika wax oo kumayna oo wax wadna ay oran waayaan oo kana wuxuu ka soo wala maqlay reerkoogii oo dhan oo doonay inuu la yimaado xaafadiisi iyadna waxay ka soo maqashay reerkooga oo dhan ay la timaado halkan lama hagaagayo waxay noqonayaan dad kale ay u talinayaan ayay noqonayaan ta kale waxaad istiraahdeen oo dhan haddii reerkooga ay uga sheekeyso isaguna uu reerkoogii uga sheekeyo wixii uu isbedelaya marka raaliyashadii soo baa jira keensanaya marka sababihii hadii la waayo oo waxa kale dhex imanay oo soo dhex galo dhibteeda yelan oo ta kale waxa kale oo la tilmaamood hadalka ka maqlaysay kalsooni kalsoonida macnaheega hadaan aad u taabano waxa weeyaan waa qofkan oo uga baratay inuu ru sheego markaad uga barato in badan maanta run ku sheego biri ku sheego saandam ku sheego waxay doonta ahaato waxa jira haween iyaga oo ninku shafran haysan raaca oo maxay hayd iska guursada oo ilaahay ku kalsoon ba jira markii aan barnaamijka diyaarinayay gabadh baa igu tiri ragu raaliye ma rabaan duqan bay rabaan marka waxa tiri marka dhinacyo badan eegay gabadh duqan ay ragu rabaan bay tiri mahmahadii hore ee mahmahayadeedina waxa ka mid ahayd gaari murmo badan maan gaab ninkeed maqashaa dhaanta sidee isku gali karaa baad oran kartaa wallahi horta doqon ma rabo xaqiiqa hadii la eego doqon ma rabo ma arkay oo doqoni xahayde hawshii qalkana ka soo bixi mayso isaga hawshiisiina ka soo bixi mayso waxa halkaa loo gaaray waxa weeyaan sidii aan doonayay waxaan ka helo ayaa loo gaaraya kama dhignayna boqolkiiba boqol taa doonaya maxay hayd haweeney murmo badanna dee waxay doontaba ahaato gaariday doonta ahaato waxa cirkay doonta ahaato dee xilli kasta doodi haddii meeshay taalo dee waxma hagaagayaan ha oo dee maxay hayd hadalka
كريبستر رون ودي تالو واينا ده وحما وحما سعنايا تاوا وحيابها كين سنايا ان وحا كلو يدني جرتا ان تكافؤ وحليراه دو ان اسكو ديري ترني ان وحا دعدا ان نينكا او افكار زياده اكل امسن يدنا وح كل هي امسن تاي او ليسكو يمدي ايا جرتا تاسي او كلا ددك اسكو ما ايمانيا ان دادي با جرتا او خوغو كلا دهر وحا كلا او جرتا ان قف مالكو كخديغنيا او وحو ليهي دنا غارا ايو ليهي ان قف وحو كخديغنيا مخا هيدو انو بد بدن dad badan iyo inuu sii socdo iyo ka xidiginaya de boqol hadaa tira raali gelisid de haduu dana kale leeyahay adu ma raali gelin kartid hadaa iyadu boqol dano kale leedahay de ninku ma raali gelin kara marka ma iman kareyso ee wax la yiraahdo isku soo dhawaasho kooraba ee inay labadan qofi laba isla jaan qaadi karaya inay yihiin laftigeega ayaa iyada laftigeega aan qayb ka ee raaliyaasha marka la doonayo way tahay amarka ilaahay dumar badan waxa la leeyahay waxay kabuu kaga dhamaadeen inay noqon lahayn sidee u noqon lahayeen ama u gaari lahayeen darajada raaliyada ah oo ninkeedu uu boqolkiiba boqol raali ku noqdo ma sadicin oo ma ay noqon gabad raaliyana ma ay noqon waxaba ka hortimiday inay marka dambe ku calaacasho abaalkii aan galay baan waayay waxaan noqday waxaan ahayd gabad inteeda ka dheereysa waxaan ahaa waxaan ahaa waxaan ahaa may dariiqay martay saxayay bale dariiqay saxayayne iyay martay oo de insaanku dariiq uu moodayay inuu sax yahay ayuu ka weecda way jirtaa oo gabdha dariiq ay u qabtaa oo raada maxay hayde aqalkaygii baan siiyay maxay hayde maalkaygii baan siiyay waxaan kalaan qabtay de walaalay wax aad u qabaneysay kolkor maxay hay hadaa de ilaahay daraad u qabaneysay waad ka hadhay hadii kalana de mashruud ka dhigatay marka an waa inuu dir ilaahay ay ka ahaato ha ayaa haboon marka laakiin si hadda tirado waan suula qadimaya de qofkan waa bilaa aadan adla nooshahay boqol fikradood buu leeyahay dana kalu lehaan kara maya noloshan ba isbedeli kartaa dhowtoole de tii ka bax oo maxay hayday wixii inii yaala de inii wala xidhmi karaya naka wala shaqee wixii anii wala xidhmi karayna de iska dhaaf oo maxay hayday nabiyullaah ibraahim ayaa la idhaahdaa aabihiiba u yimid xayn ismaaciil ayuu u yimid ibraahim markaasuu ku yidhi maxay hayday haweeneydii oo sii guursaday ismaaciil ayuu ku yidhi raarka ka waran way calaacashay oo waxaanana soo dhibaatooyin waxbay ka hadashay marka ay ka hadashay ayuu ka yidhi waxaad ku tiraahdaa xatabada beedkaaga bedel way sidiiba ugu sheegtay waa adiga iska socob ka yidhi tu kaluu guursaday tii kaluu guursaday ayuu u yimiday ayay ii waranaa babu ka yidhi waa fiican oo nicmad baan ku jirnaa bay ka tiray nicmad ayaan ku dhex jirnaa bay ka tiray markaasuu yidhi hayso ka dhaca tabada aqalkaaga dee sidii way ka tiray waa adiga fadhi buu ka yidhi marka arrinkaasi marka loo gudagalo ee si fiican loo eego isaga iyo iyada si isku yihiin kama hadal wuxuu ka hadlay dadka ehelka ah ee imanaya wax ma u quureysaa oo ma soo dhaweyneysaa mise uma quureyso waa intaas laanoo iyaka laftigoogii siduu kuula dhaqmaa sidee midna ma oran waran guud ahaan buu ka yidhi marka iyadna halkii noloshii bay ka hadashay marka noloshaas iyakay gaar u tahay marka taas waxaa kale oo caddaynaysaa tii labada saxaabi loo soo hoyday ha magacaaga sosa ay maxaa la wadaag lahayd raaliyo magacaag waxay ka dhigantahay way tahay waa ku macnaa inaa televishinka u noqo aad baa umaasatay waa tahay raaliyadaaba horta inaa dadka qaar ay fahamsanayn baa dhici kartaa raaliyadanba inaa laysku haystaa dhici kartaa oo waa ayo raaliyadu waa saaban mawduuca usoo qaadanay ahayd haddaad sii socotid hadalkaagii aan kaa dhexgalay labadii asxaabi marka labadan saxaabi waa adagii islaantii oo gurigii iska fadhiya ayay martid u soo hoyanaysaa markay martid u soo hoyatay ayaa maxaydi finuuskira haysteen ayuu baktiinayaa markay baktiyaan waxaa maxay hayday soo galayaa martidi baa u soo galeysa way cunayaa labadoodii farahay ka qaaday laakiin cunto badan ma haystaan intii labadoodii cuni lahaayeen baa meesha u taal iyagu xumo cunayaan martidu se waxay u malaynaysaa inay wala cunayaan ilan aqalkii oo mudobay soo galeen way cuneen
way dhargeen si fiican way iska socdeen markaas aroortii ayuu nabigu ka yidhi calaysa salaam si fiican baa samayseen marka dadkan kale ehelka ah kugu xeersan haday tahay waalidadii haday tahay ehelkii kale haday tahay ubadkii haday tahay noloshan kale kugu xeersan haddaad taada ka doorbido iyadna raalli bay noqon adna raalli baad noqon marka laakiin haddaad ka doorbidi weydo ood mar walba tiraahdid aniga sidee lii raalli gelin aniga sidee wax u heli waxaad garataa waxaad baabi'isay bulshadii kale ee kugu nooleyd oo dhan ayaad burburisay marka amarka ilaahay nin baa raalliyada wax laga weydiiyo marka waxa uu yidhi gabadh subax hore kacdo oo reerka u khidmayso oo maxaa la yidhaahdaa ehelka iyo qaraabada u roono ubadka tarbiyad wanaagsan siiso oo waqti fara badan ku bixisa ani xaggayga waxaan u arkaa uun qof reerkaasi loo soo diray ama u shaqaynaysa si kale haddaan u dhigo buu yidhi anugu uma arko qof aan raalliyadii gabadhii anigu raalliyada aan u arki lahaa aan ka arkayo marka waxaan u arkaa buu yidhi xataa haddaan kusii socdo dameer waxa la yidhahda dameerka soomaalidu waa ka ugu munaafacaadka badan laakiin way isku caayaan oo dameer baa tahay bay iska yidhahan dameerkuna waa waxyaabaha wax kasta qabta ama wax kasta howlo badan fuliya marka gabadhii howlahan badan qabanaysa haddii waa dameer la yidhaahdo dee raalliyo ragu dhinac bay ka eegaan oo waa sax gabadha inta u badan waxaa loo gursaday waa jinsi inta u badan ambaase cilaaqa soojiya ayaa loo gursaday haddii cilaaqa soojiya meesha ka yaraato ya oo hawshaa kale uunay wado dee dameer bay noqonaysaa laakiin haddii cilaaqa soojiya ay meesha hagaagsan tahay ta kale iyadu ay raalli iska tahay quruxdeedii iyo nolosheedii ay hagaagsan tahay ya oo dee nidaamsan tahay dee waa la oran laakiin haddii isku dheeli tirmi weydo oo dee aad ubad iyo ka shaqaynaysiduun ehelun ka shaqaynaysid dee kuma soconayso ay marka waxaa loo baahan yahay in dee ay haweenaydu tani xabidna iga qabo tani doqon kaa raalliya loo baahan yahayna intoo badan waxay ka hadlaan xagga sariirta marka taasaa ka fiican tani kale ee raran had iyo jeer raalli waa dee tan waxay ku mashquulsanaanaysaa danihii guud iyo hawlihii kale laakiin gabadhan kale waxay u diyaar ahaanaysaa isagii iyo dee dintiisa sidaas daraaddeed baa dee haweenka looga baahan yahay inay daalacnaasil isku sameeyaan oo hawshii guudna waa hawshii bulshada iyo qoyska ay u haysay hawshii kale ee sariirtuna waa wixii dee haweenayda loo soo guursaday oo looga sugayo inay iska hagaajiso kuna baraarujisnaato haddii aan kusii socono safiya barnaamijkeena intan dambe duruufta iyo jirta iyo waayuhu iyo waqtigu ma sahlana gabadhii mar waxay u tahay ninkii garab mar waxay u tahay waalid mar wax badan bay tahay oo waatan dee hadday fikir noqoto iyo hadday maal noqotaba iyo haddii ay talaba noqotaba way garab caymadaysaa garab caymadkaasi oo ah reerkaaga u heli ninkaaga u heli waxay mararka qaar keenaysaa gabadh ka orod badan inuu ninku u arko oo uu ku dhaliilo iyaduna ay isku aragto inay ahayd gabadhii ugu wanaagsanayd laakiin abaalkeedii weyday may abaalkeygii may waayin laakiin waxaan loo diran bay qabatay waxaan loo diran iyay gashay markaad maxay ahayd tiriigii xumaada baana hagaajin aan idhaahno waxyaabaha lagu dhacay weyaan maxay ahayd anaa kula qabani anaa kula samayni anaa koran kula bixini anaa biyo kula bixini anaa wa hawlihii isagoo u qaban lahaa ayaan uga horeynay markaad uga horeysay taasina dee wuxuu noqonayaa nin fadhiya marka cid kale oo hawlaha u qabto ayuu raadsanaya ha marka waa taase ma aha garabka wuu baahan yahay laakiin waa xilligu isagu kuu baahdo oo walaashada waxa igu caawi yidhaahdo laakiinse adoo laguu baahnayn waa lacag dhulka laga helay dee waa xaggii waxaan soo xasuustay maama fuusiya waxay odhan jirtay waxaa lagu odhan doonaa dee markaa triggiiba anaa hagaajin catabadii anaa dhisi anaa nin u yeedhiyo waxaan kala qabani jegjeglayso jegjeglayo arrimaha dee kala tuur baad reerka u joogi doonta haddii haweenka waqtigan jooga aan ka hadalo sidee bay haddaba u kasban karaan iyaga oo dariiqii saxda ahaa qaadaya in ay gabadhaa raalliyada ah u noqdaan ninkooga waan soo sheegnay inay ehelkii iyo qaraabadii iyo in loo noqdo iyo dantii guud ninkii isaga maxaa laga yeelaya marka la eego sida dee islaamiyinkeena loo
لا أركا أدان كأجنو نهوينيدو ووحا اللي قرر جيا ودي نبيقو أو تلمامي عليه الصلاة والسلام ونفتيدا ويان شركيغا ينفتيدا ويوقرح بدناتو وامد أنا مالكيسا مركا وديبتنا وأماني هاي سيدي وحفتيدو أي وحايصو أنا أولادنا وأمانو يكنا ولو ديبتي إن أولادنا أي حاجة جسو أنتي أود ذا إن مركز تيار الله بعدنا أي ديار أي أهاتو إن حي هذا وحنا لو ديرنا أي نفرح لجنين حتى هذا شقي سطو إن وحي سوى كفرا هذا لبس كيجي يوحى جي هذا يدو كهشو أي يدو كشقي سطو أي كفرا يو أهل كيجي هاد سجى وحقة قادي لهاي هادي ك كأسطرتو أيها كفران مركا محي هاي وحلا جاجب هي هاي أنت بدن مجل تقي يا وحن أسبن دقيسين هذا هو نفط هذا كو هجا جيسو نرش هذا كو وضع أنا إسلام أنا مرك كفر حوي قتري أنا سؤال بيوديسو أنا مالك وحن كجلابة تري بيل كأن هيو هجبد بان كجلابة تري مركا هجبد داسي ما إيه حلال بابي قتري مركا بنكير هالكيد جينيسا هذا مركا العقدة قادتين ما حد كفر يسهل كيد جينيسا بكرير مركا بيترد وحن كل سيب سنة ده هيو أقل كي وحقوق أنا يا بتر ده ونظام كيلو بحنا بكير نظام كيلو بحنا أم بقبته بكير عدد كل ملك الجيني كل هذا ده دو كدوفين عدد واحد كل كفريني وها وده وواحد قبته رجنا قاربة وفهمسن هادي وح أرسطو إنا يدو مال جيسينيسو نو مرد عكرتو حتى هادي شقيسطو أو يما الليد هاي حتى هادي أوباد إلهي سيي أوباد كاية ساقاون بيكالا وادي لانو إندي هيغن إلهي مديرينين هاوين كينتو بادن قف قف دي اسكا فرادير وهل كيسا إلهي مديرين لكن نكو إلهي ديري أو يمحي هاي دي isa galago imtixaamay oo indhihiisu dheer yihiin oo meelo kale eegaya laakiin haweenidaas haday 100 maal yeelato de ubadkeega ay isaga ahaan odiba ayaan wallahi aad iga qosdiyo bas xumbul ayaa ku jirna oo ka hadlay markaas uu yiri labo ayaan ka yaabay wiiri nin oranaya lacagteeday qaadan ayaa naag oranaysa lacagteeday iyo qaadan wuxuu yiri ninkaasi لعقتي يدو هايسة توامل كي جيبيني ويقعدن تيدن ويقدر صن تيدو هايسة أيو أيه دي ما تبيني وين كرتجين شقيسكم عليه لحال كسيوسان نقول يا دادو شجع يويني دعيال كذا يا ليلي دعيال كمر كيسوا قعدن أيه ولدت جيان دع أبيه بولدت جيان دع مهلا وحيجي مسموه هلين أو هلاي marka lacagtan oo leeyahay waxba qaadanay dawbad kisan baa soo qaaday isagoon baa loo soo celin iyadna saaso kale lacagta oo qaadan oo kan leeyahay dawbad kan baa ka soo qaadiyo iyadoon baa loo soo celin marka wax dhibahi ma jirtee shaydaan baa inay buubunin ayuu ku soo gabagabeeyay marka waxaan hadaan inaan ku soo fudaydsano oo de ilaahayna kaga baqno deereer way dhismayaan ee laf dabarka maanta maqan ee la raadinay waa ilaahay si loo raali geliyaa هذا وحن هو بس إذا ود كي جوه بوه با هذا إله الرالي جلنا وإن إله كعب صنا حتى دبتك وجود عادي وحن نقول قاد إله كرالي جلنا سو مركا قف كني سدو دون ها كوجو أتكلم سدو دون هذا هؤلاء نسي دون تهاو قال عصناته هذا نس أم برالي وغنقن ما دام إله الرالي جلسي قلوب تنا إله بقى عندك وهايا أدو إله كوسو جديو وكوناتين وين كرالي جلنا marka hadaan adigu wuxuu ilaahay ku siiyay raali ku noqoto de qofkana raali baad ka noqon laakiin wuxuu ku siiyay ilaahay de raali ku noqon waydo de qofkana raali kuma noqonaysid aadiyad aan waxa la yiraahdaa hadal qurun buu goojo u gaajooday ugu dambeeyntii waxa tiri ee safiya qofku waxa laga marmaan ama haweenayda dumarka ama adana madama haweenka ka hadlinay waxa weeyaan in ay isku taagto sidii ilaahay ay u raali gelin lahayd oo ilaahay uu raali uga noqon lahaa marka ilaahay uu raali ka noqdo waa ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan isaga caabudno marka ilaahay uu raali ka noqdo wax kasta ka raali bay noqonayaan adiga naftaada raali baad iska noqonaysaa farxad iyo deganaansho ayaad bilaabaysaa laakiin adiga oona waajibkii ku saaraa iyo raali gelin raali ahaanshihii ilaahay bay helinba qof bila aadana inuu raali ka noqdo waa hasubin
si kastaba ha noqotee aad iyo aad baa kugu mahadcelinayaa waqtiga sharafta waqtiga qiimaha leh ee aadna siisay Safiya Xasan. Daawadayaal, intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Allah hayu, innaga yeel, Allah hayu, innaga yeel.